dagaaladii kala dambeeyay gudahaan ka dhacay dalka ayaa dhamaan waxa ku burburay kaabayaashii nolosha aasaasiga ahaa sida caafimaadka waxbarashada biyaha iyo sidoo kale shaqo-la'aan baahsan oo saameysay bulshadii isla markaana ku keentay walbahaar nololeed intaas oo isbiirsada ayaa ku abuuray dadka qaar fikir iyo isweydiimo sababtiisu tahay dhibaatooyinka iyo culayska nololeed ee saaran xanuunada dhimirka jamhuuriyaddeena Soomaaliland marka la barbar dhigo inta ay adduunyada ka yihiin way ka badan yihiin waana 12 bilood sababtu waxa weeyaan waddankan waxaa ka dhacay 1987 ilaa 1991 dagaal ayaa ka dhacay dagaaladaasi dhacay waxa ay keenayaan dad xilligaasi iskuul dhameynayay jaamacad dhameynayay dad jeclaa iskuursanayay dad shaqo soo waday oo mushaarkoogii ugu dambeeyay qaadanayay ayay talaalanayaan waxaynu filimkan ku eegaynaa xanuunka dhimirka iyo dadka nolol ee u hayo waxaynu diiradda saari doonaa baahiyahooda caafimaad daryeelka iyo waayaha ay ku nool yihiin ururka dowliga ah ee Somaliland Mental Health Support oo saldhiggiisu yahay Ingiriiska xarumana ku leh magaalada Hargeysa ayaa kormeer ku tagay gobollada qaar iyadoo ujeeddada kormeerkoodu u ahaa inay wax ka ogaadaan dadka la nool xanuunka dhimirka cusbitaalada dhimirka iyo indhaindhaynta baahiyahooda iyo siday wax u tari lahaayeen 4% ka mida bulshada Soomaaliland oo uu xanuunka dhimirku hayo waxaa cusbitaalka Boorame ee qaybtiisa dhimirka wafdiga ku soo dhaweeyay Dr. Cabdiraxmaan Xaaji Cali Guurguurte waa dhakhtar dhalinyaro ah oo muddooyinkii u dambeeyay ka shaqeynayay cusbitaalada Soomaaliland ee dhimirka iminkana waxa uu maamuli ka yahay cusbitaalka Boorame waaxdiisa dhimirka halka waa qaybtii ragga ee dhimirka ee cusbitaalka Boorame waxaanu hadda u furan yahay sanadkii 3-aad waxaanu ugu shaqeynaa mujtamaca Boorame oo dhan ayaa loogu shaqeeyaa qaybtan cusbitaalka gaar ahaan waxaan xoog uga shaqeynaa xaafadda la yiraahdo Sheekh Cismaan oo ka mid ah 4 xaafadood ee magaalada Boorame cusbitaalka Boorame qaybtiisa dhimirku waxa uu adeegaa ilaa iyo in ka badan 500 oo bukaan jiif ah balse waxaa jira ilaa iyo 2,000 oo qof oo kale oo ay ku daweeyaan guryahooda waxaa ka howlgala shaqaale neersana oo ka waraya dadka dhimirka qaba ee guryaha lagu hayo isla markaana siiya dawooyinka xanuunkaas loo cuno way noo sheega wax goorana waxaan haynaa ku xanaaqa waxaan haynaa ku dadka dila waxaan haynaa ku madaxu xanuuna ku aan cuntada cunin ku miisaankiisa wax iska sii bedelaya ku qaadka aad u cuna marka anagu waxaan u qabnaa inuu dadkaasi ay yihiin dad jinkalay unbal moodaynaay inuu xanuun maskaxda ahi hayaba uma haysano deetana waxaan ku konsal gareynaa ama talo ku siinaa ka warrama haddii aan dhakhtar u geyno dadku marka hore way yaaban dhakhtar aan u geyno laakiin maalin keliya dee kuma ogolaadaan maalinta hore markaan u sheegno haddana waan ku noqonaa marka dambe alxamdulilah way noo joogsadaan dhakhtarkana waan u geynaa dhakhtarku markaa wuxuu noogu yimaadaa isaguna outreachka oo weegii 2 maalmood buu noo yimaad cusbitaalka Boorame qaybtiisa dhimirku ayaa waxa ka jira baahiyo badan oo ay ka mid tahay dawooyinka oo ku yar raashinka oon ku filayn iyo qololka lagu hayo bukaanka oo ciriiriya waxaanu la kulannay maalintaas Muumin Maxamuud oo muddo 2 bilood lagu daweynayay cusbitaalka iminkana caafimaaday dhakhaatiirtuna u sheegeen inuu ka bixi karo cusbitaalka Muumin isagoo faraxsan waxa uu mahad celinayaa dhakhaatiirtii gacanta ku hayay waqtigii uu ku sugnaa cusbitaalka oo runtii iyadoo duruufo badan ay ka jiraan cusbitaalka haddana marna aan laga caajisin u adeegidda bukaanka dhakhtarkan waxaan ku jiraa in 2 bilooda marka xanuun aad u fara badan baan qabay marka waan cararay oo hawdkan gelayo waan baxsanayay marka la isoo qabto kolka dadku wuxuu igu lahaa inuu dagaalamayo dunidaba hay dagaal ka socda baa la yahaa marka waa la isoo qabtay dawooyinkii la siiyay waan ku qabowbay waan ku bogsaday waan qabowbay habi baan noqday marka waxaa lana siiyay ciidiin ah soo marnay wanaagsanayd ciidil
اسلام قالت بوري مو حكلون وكلوكرون لدتك حنون كدمر كقبيل لوكوها يجريها وبح على عيسى وححنون صنع يوم من لوكوة حيران ابيهيدي هو يديد إنك صاي كعذر دارته وبح إلا صوره بل سوح إنه قلته إن صور لقى قاد والد كيد أو يضايق عن تكو هاي صو وبح وحي كعد سنة سا ومد مسلم كا إنه كعويان عافيمات كي دريال كوالد كيد إما كهل كان إن لبضن والد إنه كدومني إن دكمة تريجن ما تعرف كسر ما ينفيلك لبضو ده واحد شوقة إن أم تانس وهلا ينا لكم ما إني إن أنتو دي وبح على عيسى أربع oo inay yar ah 19 jir imkala waatekin kaliisa oo inay yar habeenii maalin yidiil walaalahayd ayaa haya iyadaana u badan halkii habeenii qeyr qeydha ay jaamacadda kaga jiraan wax ka baran lahayd ama ka shaqayteeg lahayd 42 saacadood halkaas ay ugu xiran tahay odarkiisan dhulka ku nool yihiin qaysiga xaliyaha waxa haysteen ma jirto way ka cudur daarad way diiday kamarada in laga duubo aniga iyo wakiilatay ay ugu tiri wareeso tirada ugu gudbi shacabka Soomaaliya halkan waa cusbitaalka guud ee magaalada Gabeley 2012kii bay ahayd markii la bilaabay dhiska qayb kamida waararka loogu talagalay bukaanka dhimirka waxa gacanta ku haya urur dhalinyaro ah oo dhashay deegaanka Gabeley oo loo yaqaan Samakaal oo isu xil saaray ururinta qaadanka lagu dhisay qaybta dhimirka waxa lagu aasaasay loo qorsheeyay markii la arkay gobolkan deegaankiisa aad u ballaaran dadka maskaxda ka xanuunsanaya oo rag iyo dumar ba qeyra caadi ah ayaa ay nagu kaliftay anaga dad ganacsata oo gobolka ku nool gudihiisana ka ganacsada inaannu ka damqano oo aanu dhibaatada haysato walaalahayaga Ilaahay maskaxdoodii uu ka qaaday ee dibadda jiifa intii aan helayna roobka yacdacad ee dibadda ku hayso inaannu ka damqano oo wax u qabano oo wixii karaankayaga aanu kacno oo aan dadkan u dhaxmarno jeebadeedana waxaan ka saar kareyna ka saarno ayaa waxaanu garanay inaanu bilowno dhaqtarkan dhimirka gudahan cusbitaalka Gabeley waxa la dhisay 2010kii qalabka iyo adeega ay fidiyaan uu kooban yahay ama kuma fila bulshada ku nool deegaankaas mudooyinkii waxa weeyeen hawshu way soo badanaysaa baahidu way badanaysaa halkii 2011 la joogay maanta lama joogo waa 2011 way gadhan waxa soo gali jiray qof laba qof saddex qof laakiin imika waxa laga yaabaa maalintii inay soo galaan shan qof in maalintii soo galaan marka baahidii maalinta lahay maanta waxa weyn dabal bay noqotay triple bay noqotay sii badatay madama aanu habayaraati wax adeegaan oo fidin qaybta dhimirka ee cusbitaalka Gabeley waxaanu isku daynay inaanu booqasho ku marno bukaanka dhimirka ee guryaha lagu hayo si aanu ogaano xaaladda dhabta ah ee ay ku sugan yihiin muumina daahir waa hooyo shan ubadale afar kamida ayaa xanuunka dhimirku muddo badan hayay waxay ku nooshay deeqaha ay ka hesho deriskeeda oo runtii gacanta ku haya ma hesho wax dawooyina oo siin lahayd ubadka ka xanuunsanaya cid kaloo ag joogtaana ma jirto taalkay buu liita waxa weeyaan dawo ma awoodi karo afar caruur aan haystaa afartii caruuraha way iga wada buqaan taalle meelhi ilaahay bay taan afartii way iga wada sidaas aan waan iska barakeysan haa sidoo kale aamina aadan oodowa waxay la tacaalaysaa walaalkeedu 43 sano xanuunka dhimirku u hayay qoys ahaan waa reer jilicsan oo dan yara ma awoodaan iibka dawooyinka dhimirka loo cuno waxay u dadaashaa sidii ay u heli lahayd quutal daruuriga walaalkeed iyo qoyskeedaba
أحمد أوادن وحكم ديها هالقمياشي هالقنكي هو بيسنائي أسنم إنك بدل لباطن صنايو قريبا كحرنا فرقي بدنايو مركي دنبكوهي أودي صعودكا وانو عريامي isbitaalka dhimirkay magaalada Hargeysa wuxuu qayb ka yahay isbitaalka guud ee magaalada baahida iyo culayska ka jiraana wuxuu kala mid yahay isbitaalada kale ee aanu soo aragnay ururka Somaliland Mental Health Support iyagoo dareemay baahida ka jirta isbitaalka guud ee Hargeysa waxay ka fuliyeen mashruuc baahi weyn loo qabay oo ahaa goob cunada loogu kariyo bukaanka dhimirka ee isbitaalka yaala waxa mashruucan kale qayb qaatay urur ay qayb wadaag yihiin oo loo yaqaan Nasteexo oo iyaguna ka shaqeeya taakulaynta dadka oo haleelay xanuunka dhimirku runtii waxaan kooda shaqeynaa arrimahan la xiriira ama ku tacaaluqa xanuunada dhimirka runtii waad aragtay wada kitchenka halkaa ku yaalba iyagaa noo dhisay markii horena ururka Nasiixo iyo ururka Gudoon labadaba dee iyagaa soo caawinayay intii aana iyagu goonisa taagin markii dambe annagaa isku filan gudaha iyaga ka samayna midhaahin runtii ururka Nasiixo oon u mahadnaqaya yaruka Gudoon oo runtii haddaan imika telefoonka qabso baahi jirta isbitaalka hadda way keenayaan baahida jirta oo si ugu dhagan ugu leeyihiin oo kale ama isbitaalkan dhimirka ee ugu dhagan ugu leeyihiin oo kale maana rag runtii cid kale ugu dhagan ugu leeyihiin runtii iyaga aad iyo aad halka ugu amaanaya hablaha Nasteexo iyo Gudoon magaalada burco caasimadda labaad ee Soomaaliland waxaanu ku hagaagnay isbitaalka Mandhay isbitaalkani waa ka madax bannaan isbitaalka guud ee burco wuxuu gacanta ku hayaa bukaan jiif badan iyo bukaan kale oo guryaha lagu hayo iyadoo ay sabab u tahay xarunta oo ku fuleen awgeed tirada dadka uu gacanta ku hayo isbitaalku wuxuu gaadhayaa ilaa 8,000 ruux oo ku dhacay xanuunka dhimirku runtii magaalada burco waa magaalada madax labaad ee Soomaaliland waxa weeyaan waxay capacity badan bay leedahay oo dad badan bay qaadaa ee dadka marka man dhibir ka xanuunsanaya marka anagu approximately ku sameeynay 8 sano ma shaqeynaysay waxay noqotay inay 15% ilaa 10% yihiin dadka xanuunsanaya macna way ka garan kartaa population-ka marka la eego 100% inay 10 xanuunsanayaan si kastaba waxaanu xanuunsan waa xanuunada dhimirku kala duwan dadka qaar baa noloshoodiisa kaga jira caadiga ahayd dharkoodii sita laakiin aan mentally fit ahayn dadka qaarna waa dad fayla sidoo kacsano ama qaawan ama dagaalamaya marka runtii markaanu isla eegnay dhakhaatiir badan istimeed garaynay qiyaasta aanu ku doono cisbitaalka Mandhay waxaanu qiyaasnay inay 10% ilaa 7% meelaha yihiin dadka maskaxda xanuunsaday aamine haybe waxay la dhalatay laba wiil iyo gabadh intooduba waxa ku dhacay xanuunka dhimirka cisbitaalka Mandhay wuxuu ku dadaalay inuu guryaha ugu geeyo dawooyinka isla markaana lala socdo xaaladda caafimaad ee dadka xanuunsanaya
لبكو بكرو دبتي يسيل عايكون نولين تتكلم نول حنون كدمركا وحباهي بدني كترتا دوين كودا دريول كودا يهوي قلوقو هين لها وميلها قارع جيدي قوا سمال لامن تل هيلث سبورت وحيتونكو اريدانيسا سيدا يوقو بادي قوبي لهيد كالمو يدوين لسيو دتك حنون سنيا أنا جواح ناقر شيئاً قدبورهن تي إن شاء الله هالكان يدك شيء دونه أو دورة. مركا جواه رئيسا منهن إن أنا جو أرين تاسي كلي جي ما دحور تدينه إنه لكن واحد فرمنا عد كستة وأرين تنكر شقلة وها ها هات الدولة ها هاتو ضد شخصية ده ها هات أورك الله أو كشقية إن أنا وذا شقين بوحدي يا لنا أيام فرمنا أرين جواه رئيا كاسو نغنيا واحد كلو أنا دش أور تدينه إن شاء الله إن أنا ضيع ترنو ميل كستة أو محمد هذا بقبل كستة ومركه وكشيرو نختاره هرولوجيسي لكن أبا هن ضيعات إن لا ضيع ترو أيان إن شاء الله ضيع تري دونا وحن سمين دونا من قبل هذا أنا لهين ميلوتات كل جودة ويو ونختاره أني كشيرين سيدا صول هي سنة وقولون أجن هاي مكان قبعة فماد أو كارهان دمركي إني كشيرين إن شاء الله إن أنا الله بلا قبل با سيجارة aan uga sameeyno insha Allah mustaqbalka dhow ayaanu rajaynayna isbitaalada Soomaaliland waxa iyaguna culays ka saaran yahay daaweynta dadka xanuunada kale la il daran inkastoo dadaalkoodu aanu yareyn haddana waxay u baahan yihiin gacanta dadweynaha ganacsatada iyo qurbajooga Soomaaliland sidii loogu caawin lahaa adeegyada kala duwan sida daaweynta dhimirka dharka cunnada iyo hoygii lagu daweyn lahaa meeraha ugu sii waaweyn ee wax ka jiraan waalida iyo baa u sii daran oo had iyo goorale dad waxa jira waalan oo cid lahayn oo suuqii qararaya dad kale ee waalan oo dad leeyahay dadku deedadkoodi joogan ba jira hadana awood aanay u lahayn inay dee u maartay iyo wax u qabtaan oo ay wax qabtaan dhinac kastaba ha ahaatee waxa lagu soo qararaan loo keenay waxa weeyo isbitaalka inkastoo aanan gaarin isbitaalada Sool iyo Sanaag haddana xogii rasmi ah oo hel waxay sheegayaan in aan haba yaraatay wax isbitaalka oo dhimir ku leeyahay aanu ka jirin magaalada Las Caanood ee Ciire Gaabo hadaba muwaadin ka qayb qaada waxtarka iyo taakulaynta dadka la nool xanuunka dhimirka sadaqada aad la baxdaa waa mid aad aakhiro dhigatay oo ajir iyo xasanaad aad ku helayso caawi dalkaaga oo caawi bukaanka dhimirka